السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن او ناكسن اخيرتا هو دا نغال حرير اي ميل كستو اجوكتان ما ملكا سومالي لين ايا مالمهي ان سوار دافني وحكا تاقنيد عقبت اسمان داف تاس او كو ادنيد انا عاس سياسة دا ايا دا او محاردك ايا محافظكو اي اسكو هيسين دورشة دا حل جايد وان لغو قبتو ايا والغو درسان هيا اي بوق فربضان ايا سومالي اي اسمان داف ايا كتاقنا وركا مانتا لشيغ هايو وفتي كسو عدالك فرانسيسكا ايا وحا لشيغ هايا ان اي سومالي لين بوغشا او اما دين هالكاسو اي كلاح لين دورشادو ايا حلقا دي ان لغو قبتو ايا ان لبدا دل فرانسي ايا سوماليا سومالي لين اي سيفي عن اي ودا شاقين او يشان سومالي لين ايا سومالي انا ودا حدال كيدي اني لسي ودا ايا كودا حل لين saaxiibkii cabdi ayaa ila joogay ishana ku hayay wararkan iyo dhinaca iyo Soomaaliland iyo khilaafka maalmihii aan soo dhaafnayba ka taagna ilaa xilliganba taaganba ayaa cabdi mahada waa maasan tahay horta khilaafka oo soo jiitamayay waxaana ku qotomay oo isha ku saabsanaa xagga doorashada maamulka Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi way isku adkeeyeen inay maalkana doorashada soo dejiyaan dhaqdhaqaaqna waa laga waayay maadaama dhaqdhaqaaq uusan meesha ka muuqanina waxaa loo arkay in Muuse Bixi is adkeynayo doorashooyinkan uusan diyaar u ahayn marka mucaaradku waa tahay kacen muddo fara badan oo tahay mudaharaad iyo wax sameeyeen oo rag qaarkood lagu dhaawacay wasiir lagu dhaawacay rag fara badan lagu xirxiray marka waxaa la sameeyey odayaal ayaa dhexgalay oo guddiga iyo guurtida Soomaaliland waxay dhahaan inuu san macquul maaha isku soo dhawaano waxay la kulmeen mucaaradka way ogolaadeen waxay la kulmeen nimanka la yiraahdo Muuse Bixi iyo wafdigiisa way la kulmeen way ogolaadeen kadibna waxay isku fahmeen in wadahadal la sameeyo markii dambena wadahadalkii Muuse Bixi ayaa ka gaabiyey maadaama wadahadalka gaabiyeyna mucaaradkadana way soo kaceen inuu Faisal Cali Waraab oo bilaabay hub ayaan arursanayna qaab waliba qabiili ah ayaan hub arursanayna waan iska dhicinayna waan isdifaacayna oo nafsadeena baxar ku jirto ninka Cabdiraxmaan Cirro ayaa la dili rabay banaan bax markii la gaaray Barqad Batuun ayaa la dhaawacay dad fara badan ayaa isheeg meesha loo dhaawac lagu geystay qaarkoodna waa la xiray marka wuxuu leeyahay in isheeg saas macquul maaha waati markii dad fara badan meesha ka dhalatay ugu dambeyn wafdiga hadda meesha gaaray Faransiiska ka socdo waxaa ka mid ah safiirka Faransiiska u fadhiya Kenya waxaa ka mid ah isheeg dad kale oo ayagana Afrika bariga Afrika u qaabilsan Faransiiska marka waxaa leeyahay waxay ka hadli doonaan isku soo dhawaanshaha labada dhinac waxaana sameyn doonaan wadahadal dheer kadibna waxaa la isku keenan doonaa isheeg xagga doorashooyinka inta laga hadlayo laga isku keenan doonaa mucaaradkii muxaafidka wadahadalkaas ka bacdi marka uu dhacana waxaa hadda in laga sii hadli doonaa in Soomaaliya iyo Soomaaliland wadahadalkooda ayadana meesha lagu soo diri doonaa waxaa kaloo meesha lagu soo diri doonaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeyn doona Soomaaliland iyo Faransiiska marka waxyaabo fara badan inay ka hadlaan isku soo dhawaashana ay muujiyaan la rajaynayaa doorashooyinkan inay waqtigeeda ku dhacdaan Muuse Bixi Cabdi lagu cadaadin rabaa maadaama cabasho badan iyo calaacal dadka ay ka soo yari banaan baxeen meesha ay ka bilaabeen ciidamo fara badan iyo waxna la aruursanayo marka xaalka Soomaaliland halkaas ayuu maraa mahadow cabdiow Soomaaliland dhibaato ayaa ka taagnayd maalmahan soo dhaafnay muranku wuxuu aad u saameeyey xukuumadda talada haysa iyo kuwa mucaaradka iyadoo aan ognahay xitaa gacanqaad inuu dhacay oo dadna la xirxiray dadna la dhaawacay waraysi habeen dhaweyd laga qaadahayay ninka lagu magacaabo Barqad Batuun wuxuu sheegahayaa inay hanjabaado fara badan ay oga imaadeen dad ay fariimo ugu soo dhaceen qaybta misidka telefoonka booliistana uu la wadaagay nimanka CID-da qofkii asaga ahaan la baaray lana ogaaday magiciisi iyo meesha uu joogay iyo waxa uu yahay hase ahaatee aan wax laga qabtay aysan jirin kadibna wuxuu sheegayaa waxa ugu xigtay inay handadaad kale fara badan loo soo diray kadibna la dhaawacayba dadka iyagoo iska socdo oo si nabadgelyo ku mudaharaadahay inay gacan loola tagay oo dad la dhaawacay warkiisa wuxuu ku sii daray nin xil dhibaan ah oo dhaawacmay oo waxaa jiray walaaqad waddanka Turkiga ninkaasoo xuubka maskaxda uu dilaacay sida uu warka u dhigahay weeye oo Turkiga hadda jooga hadda ninkaas dhaqaale badan baa ku baxaysa dhibna wuu soo gaadhay arrintana waxaa geysatay xukuumadda ayaa dadka si oo awood sheegasho ah ayay dhibaato u geysanaysaa waxaa kaloo uu sheegahayay waxaan baaritaan ku sameynaa dhihin booliisku dadka la dhaawacay oo uu ka mid ahaa Barqad Batuun kulley asagu wuxuu hadalkiisa ku daray aniga keliya maxaa lay soo qaaday intaasoo nina la dhaawacay ama nambar loo geysay laakiin aniga keliya waxa lay soo qaaday taargetku wuxuu ahaa buu yidhi in lay dilo iyada oo uuna xogow cabasho ka muujinayay ninka aniga ii soo hanjabay ee masidkiisa aan arkay inaan wax jawaab laga bixinin taas waxay ku tusisaa xukuumadda talada haysa inay awood sheeganayso qaybta mucaaradka uguna awood sheeganayso ciidamada booliiska iyo askarta lagu fasaxayo oo waxaa kaloo uu sheegay haddii cadaalad laga hadlay markaani wuxuu cadaalad lay sameynayo nin booliisa oo sargaal ah oo tals ah taliya ah ayaa gabadh beerka ka leedahay yidhi taa iyadu cadaalad maxaa lagu sameyn waayo u dhah marka dhibaato fara badan oo xadgudub ah ayaa xukuumadda Muuse Bixi dadka shacabka iyo mucaaradka ku sameynaysaa
bal sidaad u aragtaa arrimahaas? والله horta ما هذا وما سنتهاي ان مصبيحي عبد الحكومة دي سقبت فلا بدن اي كجسد سومالان ان حدنا وقتي ودورشوينك يو بنا بحاي وهابا او سيدرناته مركا ان برقد بطون والوغو داواعي نيكاس كلو حلوانك والوغو داواعي مركا ان هنجبا ده هن فراها بدن اي برقد بطون سو قارايو وارين لا يابله وحودا دات فرا بدن او في عن او ناكسن او اني اي داواعي كحون ويجدان لكن اذي ما جواب كرنو دا هدكور لكن هدو وان في عن هاي ان واسو كبسدي وان نبت قواع ان marka waan ku maasantiin la xiriirkiina iyo fariimaha ay soo dirteen iyo murugta ay qabteen in murugadii hadda waa ka soo gudbay in haddana wuxuu dhahay dhaawacaygu waa fiican yahay waxba dhibna ma qabo marka wuxuu aad u eedeeyay dowladda ee Soomaaliland qaabkii ay ula dhaqantay qaabkii asaga loo dhaawacay xildhibaanada kale wasiirada kale dadka oo faafin ka mid ahaa dhibaatada loo geystay waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay barqad batuun wuxuu dhahay aniga si shaqsiya dhibaato ayay soo gaartay aan marka xildhibaankaas kale asagana way soo gaartay dad wasiirro iyo wasiir ku xigeen ayagana waxba soo gaaray marka wuxuu dhahay meeshan in dadka lagu dhibaateeyo ayaa meesha taalo marka sababta aan lay target gareynayo maxay tahay ninkaas la yiraahdo isheeg oo hadda asagana u soo hanjabay wuxuu leeyahay barqad batuun waa kugu yaraatay dhaawacaas iyo waxaan kugu yarihiin dhibaato fara badan in lagu gaarsiiyay ahayd marka hanjabaada fara badan usoo diray ninka wuxuu sheegay inuu booliiska u geeyey booliisku ay ogaadeen halka uu joogo magaciisana la aqoonsaday wax tallaabo laga qaadayna ma jiro. Hadda ninkaas waxay caddaynaysaa ninkaas inuu nin ka mid yahay dowladda oo aan waxba laga qabanayn maadaama isheeg booliiska ugu gudbiyay booliiskana ay soo ogaadeen nin shacab inuusan ahayn meesha kaaga dareemi kartaa marka waa nin ka tirsan dowladda Soomaaliland in waxbana lagama qabanayo marka in barqad batuun ilaaha u booga dhayo dad kale dhaacmuna ilaaha u booga dhayo Soomaalilandna waddada tooska ilaaha tusiyo isku soo dhawaanshana ilaaha maxaa ilaaha u kaso laakiin Muuse Bixi Cabdi waxaan kula talin lahaa inuu dhaho inuu iska daayo waxyaabahaas dadka dhaawacmana daawadooda ka qayb qaato in dadka xirxirana oo soo daayo bilaa shuruud in dadka kaleeto ayagana wariyaasha iyo dadka kale oo coldoon ay ka mid yihiin kulli in la soo daayo dadkaas xorriyadooda la siiyo Muuse Bixi Cabdi haddii maanta laga guuleystona hadhow kolba dadkaas waa la sii deynaa laakiin hadda waxaa ku fiican inaad sharaf iyo magac ku raasato in dadka aan dhibaatada faraha badan aan geysanin oo waxyaabo banaanbax iyo waxaas loo soo xiray in coldoon oo kaleeto si qalada lagu xiro oo waddanka sanad iyo hadda bar kusii dhow kusii xiran dadkaas oo kale inaad iska soo deyso xorriyadooda aasiisid in doorashadana aad gashid dowladnimada Soomaaliland aad ilaalisid in hadda nabadda aad haysataan Soomaaliland haddaad tihiin in meelaha kale ma jiraan Soomaaliya meelaha kale kama jirto marka Puntland waa aragtay Jubbaland waa aragtay koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirto waa aragtay in nabad ayaa qabtiin marka nabaddiin inaad ilaashataan dowladnimada Soomaaliland inaad qiimeysaan oo dowladnimada ilaashataan aydan kula talin lahaa Muuse Bixi Cabdina doorashada ha aado guddigaas Faransiiska hadda meesha soo gaarana waxaan u malaynaa wadahadal dheer ka bacdi in meesha lagu dhameyn doono isku soo dhawaasho fara badanna la sameyn doono mahadow Muuse Bixi Cabdina waqti hadda uma harin waqti uu ku galaan gasho ama dagaal iyo foodo uu ku galana uma harin November ayaa la rajeynayaa 13-keeda in doorashadu ay dhici doonto isku soo dhawaasho hadii meesha la ka soo horgelweysana u malaymaayo isheeg in dood la sii wadi doono iyo dagaal waxba ma taraayo meel laguma gaarayo waddankan Kenya hadda anaga aan joogno xataa doorashadiisu way dhowdahay hal bil ayaa ka hartay wax muran isqabsina ma jiro qof walbo ka been garanayna dowladnimadiisa iyo hawshiisa ayuu wataa marka dimuqraadiyadu waa taasoo kaleeto nin madaxweyne oo hal bil u hartay ayaa muran la'aan halkaas joogo oona sugaya Agoosto taariikh 9 inuu ka dega xilka marka waxaa fiicnaa lahayd in dowladnimada la qiimeeyo Soomaalilandna isheeg ay wax badan ay isheeg u qabsameyna haddana ay ka faa'iideysato sidii ay hore ugu socon lahayd. Okay, waxaa jira in uu barqad batuun ku daray wafdi waxaa jirtay dhadhaxaadin ah iyo wararku say sheegayaan wafdi dhadhaxaadin ayaa jirtay oo isla reer Soomaaliland ah oo odayaal guurtay culimo iskugu jira lagu dhadhaxaadin rabo mucaaradka iyo muxaafidka lagu dhadhaxaadin rabo casaate Muuse ayaa albaabada ka xidhay oo wada hadalka asagaha diiday sida la sheegayay ayada oo lalahaaba laakiin qayb ka mid a ma aqaanin waxbu wada hadal la yeeshay laakiin wada hadalka sii la rabay oo ma uunsa dhicina mucaaradka iyo muxaafidka inay hor fadhiistaan. Intaa waxaa sii dheer Soomaaliland waa waddan yar haddana gooni isku taaga oona raadinaya inay waddan noqdaan dadkiisana tirsigiisa waxaa lagu qiyaasaa meelaha 3 milyan in ay dhan yihiin laakiinse nabadgelyo aad u fiican bay haystaan qarax kama dhaco sida koonfurta oo kale jaamacad bay haystaan waxbarasho ay haystaan qaab dowladnimo waxaa ka maqan keliya aqoonsigii dadku waxaa weeyaan dowladda mushaarba way qaataan dad wada quruxsan waxaan qaadan inuu shaqaysanaya laakiin hadda waxaad moodaa Muuse Bixi isagaaba qalalaasaasay waddanka u weyna ya qalalaasaad moodaa inuu abuurhayo oo dal la xirxiro wax la dilo wax la dhaawaco wariyo la xirxiro shacabkii oo la dhibaateeyo dhib bay xukuumaddu aad u bilaabaysaa marka ma moodaa haddii dhibka uu sii soco marka dambe dadka shacabka Soomaali waa qabiil way isbedeli inuu dagaal ka dhaco dadku islaayaan odaygu kolley waxaad moodaa inuu ka darderay xukun jacayl miyuu yeelayaa ma wuxuu rajaynayaa hadduu tartamo inuunsan soo gelaynin ma aqaan aydhaano maxuu iskuunabayaa kursiga.
walaa horta ma hadow Soomaaliya sidaan arki jirnay qofka xukun markuu qabsado inuu kusoo laabto way adag tahay. Marka asaga waa ka duwan yahay hadda kuwaas, sababtoo Soomaaliya markii doorashada baarlamaan baarlamaantari waaye, laakiin intooda ayaga waa cod shacab waaye. Maadaama cod shacab ay tahayna waxaa ku fiican isheegeen sida hadda ay wax ku socdaan, Muuse Biixin hadda codka shacabka u helo soo laabana, xisbigiisa kulmiyeena muddo far badan ayay haysteen oo isku bedbedeleen. Marka xisbiyada kale badanaa waxmaba helaanba, marka waxaa fiicnaan lahayd inuu kalsooni muujiyo horena uu socdo, doorashadan ay dhacdo wax bilaa shuruud ah, muran la'aan ah inay ku dhacdo ayaa fiican. Marka Soomaaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo u rajeynaya. Okay, kaas wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo wixii war oo nagaga soo cusboonaada ikhyaarta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan. Saas iyo nabadgelyo.